labaad markiisii ugu horeeye oo klabka intuu joogay oo manager u ahaa Chelsea waa markiisii ugu horeeye top soo galo Premier League, you know what I mean? So you know, farxadiisi intee la'eg tahay, balse mobileska waa nin bano wariyihii dhulka loo dhigay. Waan ku faraxsanahay ciyaartoodeedii oo international break aadeen inta u badneedna maanta garoonka inta ku jirtay wadamadooda usoo ciyaaray, si fiican ay u ciyaareen, shaqada fiican ay qabteen. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jannal ka daawanaysid waagana jannal. Haddii aad ugu cusub tahay, subscribe ka ii taabo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aad hore ila joogtay, welcome back another video. Insha Allah waxaan jeclahay inaan wax yar ka iraado kulanka aad soo dhamaaday Chelsea iyo Newcastle gurigeeda. Chelsea T Newcastle waxba uma hayo. Video waa video ka horeeye sana ku saadaaliyey labi waxba. Marka haddii adigana aad ku saadaalisay, commenti hoos ugu qor. Insha Allah waxa aan ka dhihi doonaa soo dhawaana. Waayahay, aan soo qaadanno kulanka aad soo dhamaaday, kulan muhiim ah in la badiyo. Waayo ciyaartooyda Chelsea waxay ka soo laabteen inta badan international ciyaartooyda garoon ku jirtoo dhan waa dhihi karnaa dhammaantood waxay aadeen wadamadooda la wacay. Waayo waa xidigo star eh, lama celi karo, ma ogtahayno cimaamadoodana garabka lagu mahaysan karo sanadkan Chelsea. Aniga ilaa iyo hadda markaa qof iga hor imaado ama Liverpool ah ama Man City ama Arsenal ama Man United ah, waxaan dhahaa maymay sanadkan Chelsea meel uma socono. Waayo ciyaartooyda waa cusub tahay, hadday isku yimaadeen waxay u baahan yihiin inay isla qabsadaan, waxay u baahan yihiin inay isfahmaan. Anaga sanadkan top 4 la dagaalamaynaa. Haddii aad fahmi kartid Chelsea tahay, haddii aad Chelsea fan tahay, waa difaanta umaleyna meesha u socono. Waxaan leenahay anaga sanadkan waxaan ku dhameysanaynaa only ama aan ilaalinaynaa weli inaan usoo baxno Champions League. Shaqadeena waa midaas. Saas may kula tahay, haddii ay saas kula tahay, commentiga hoos igala wadaag. Insha Allah haddii kale tale dribblinga soo qaad guriga kan waa laga ciyaaraa leh. Waa markii ugu horreysay horyaalka sida u bilaaday la ciyaaraya kulankii sagaalaad Chelsea ay topka gasho. Maanta ayadaa u koreyso, waxay ku wadaa goolal, waxay kaga wadaa Leicester City oo ciyaari doonto ciyaarta dhammaan aan ciyaarnay. Ciyaarta ku xigto waxay u bixi doontaa Liverpool ama waxay la ciyaari doontaa tomorrow on Sunday ah. Another big game ajiro Tottenham iyo Man City, marka ayay u taalaa anaga shaqadeena waa qabsanay. Haddii aad Chelsea nahay, ciyaartooyda Chelsea maxaa ka dhadeen? Waxba laga ma qaba karo, Chelsea waa tagtay, hal iska daay. Abti hadda anaga haysta awalba noo soo celi aan la laabano barafuun iyo baahanta ukaadi barafuun soo qabana ukaadi saaxiib ukaadi barafuun keena aha barafuun waa kana. Cimaamada ciddii ka haysto xalada saaxiib kan oo wasaqaysa soo dhaq kadibna barafuunka. Cimaamadii ilan sanadkaana runa inaan horyaal ku qaadne soomaan hoose u soo dhaadhaco. Insha Allah waxaan rabaa inaan qiimeyn ku sameeyo ciyaartoydii maanta si fiican wax u qabatay ilaan garoonka 11 ciyaartooy markay gasho. Waxaa la qiimeeyaa ciyaareenkii ugu wanaagsanaa, ciyaartooydii wax ugu qabadka badneed, klabka ciyaartooydii waday. Marka aniga waxaan soo qaatay 6 ciyaaryahan, adigana intaa soo qaadatay ciyaareenkii kuu qatarsanaa inta garoon ku jirta maantay komitigaada hoos igu reeb. Number 1 waxaan soo qaatay Nicolo Kante. Sanadkii hore hadaa ogeed wuxuu iska ciyaarayay weerar ama qaybta hore markuu dhexda ciyaarayo sanadkan, laakiin Franck Lampard sida seasonka loo bilaabay meeshiisii saxda ahaa lagu soo celiyay. Number 6 kubad walba lasoo xaroodo ama Chelsea lasoo weeraro, Kane ciyaartooyda kale loo dhiibaa
shaqadiina wata. Nicolo Conte waxaan leenahay salaa sare, waxaan ku qiimeeyey Nicolo Conte maatay 18 ayaan siiyey Nicolo Conte. Tammy Abraham waa wataa gar iyo gardaraba, waayo waa ciyaaryahan 3 games 3 goals last 3 game jersey u ciyaaray, wuxuu dhaliyey 3 goal. Haddii aad ogtahay, Tammy Abraham waa akaadimiga klabka sanadka markii lasoo iibiyey Timo Werner, cid wali waxay leedahay oo Chelsea hadda waaye Timo Werner lambar 9-kooda saxda ah. Marka Tammy Abraham iyo ciyaalka Chelsea oo dhan binjeeska geli doonaan, balse waxaan ku hayaa waa booska saxda ah number 9 klabka u baahan markii loo baahdo inuu booska buuxiyo buuxi karo, waayo hadda Chelsea inta ama faaniska dhan intay qiimeeyaan adduunka dhan waxaa lagu qiimeeyaa Chelsea afarteeda hore waa Timo Werner, Pulisic, Ziyech and Kai Havertz, balse markay dhaawac yihiin ama ragga qaar markay maqan yihiin sida maanta oo kale waxaa maqan Pulisic. So booskiisi uu kasoo baxay Tammy Abraham number 9 aan caadi ahayn, Timo Werner tartiibka lala soo celiyey, asigana waxaan ku qiimeeyey 7. Ciyaaryahanka saddexaad ee aan qiimeynta ku soo daray waa Mason Mount. Ninkaas waxaan ku ahay jiray markayga hore mucaarad, waxaan dhihi jiray cunugi Lampard waaye maa nagala dhaafo, kalabkan kalab weyn waaye, maxaa maalin walba cunugyaalka noogu dabadaa Lampard, maxaa ninkan lacag loogu soo bixiyey, maxaa Hebel u fadhiyaa, maxaa Kovacic loo fadhiisiyaa, maxaa Kai Havertz boos ma heli doonaa? Balse waraa ku haya Mason Mount waa ninka intuu Chelsea Lampard joogay ugu safashada badan, ugu waxqabadka badan. Haddii aan been la xaqiraynin, ninka waa ninka u dhimanaya klabka. Wuxuu ciyaari karaa kutsiir, wuxuu ciyaari karaa garab weerara bidix midigba, wuxuu dheeli karaa 10, wuxuu ciyaari karaa 8 haddii loo baahdo. Ninka center back ama dhalsina, balse difaac maahan, dhaxdoo dhan iyo weerarkoo dhan uu ka qayb qaadan karaa Mason Mount, asigana waa wataa aan ku qiimeeyey asna 7/10. Ciyaaryahanka afraad ee aan wato waa Timo Werner, Timo Goal. Ninkaas maantay maska qasaariyey kula goolal badan, balse waa ciyaaryahanka ugu weerarka badnaa garoonka intuu ku jirtay, waa ciyaaryahanka weerarka Chelsea ugu xawaaraha badnaay, ugu waxqabadka badnaay, waayo maantay walaal xakiim ama Ziyech way ka taala maata. Haddii aad arrintaas ila qabtid, kumatiga hoos iigu rab. Timo Werner maata shaqo badan u qabtay, gool waa cunay, annada gool u cunay. Ka saddexaad irida Tammy Abraham waxaa layiri saaxib ka shaqaysanaya nimankan, aan gool waa diida maata. Asigana waxaan leenahay Timo Goal way maa doontaa kulankan. Kulanku xiga waxaa waaye big game. Ciyaaryahanka shanaad ee aan qiimeynta maanta aan ku sameeyey waa Zuma. Zuma dadka waxay aan ka aaminsanahay ama asxaabta ay ka aaminsanahay oo adiga ka mid taha laga yaabaa inaan ka aaminsan tahay, silfa la'aan Zuma isku dhayaaci doonaa. Zuma sidiisii hore uma ciyaari doono, waayo waxaa ka maqan nin khabiirkii ahaa, ninkii maalmahan xasil ka dhigay, ninkii maalmahan Zuma nin u shida canjalada ayaa ah, canjalka degan, you know what I mean. So Zuma waxaa ka maqnaa is leedahay ninkii khabiirka ahaa ee Thiago Silva, balse Zuma maanta wuxuu ciyaaray unbelievable defense, wuxuu ku jirto experience, khibrad difaaci wax waliba. Asigana waxaan ku qiimeeyey 8/10. Ciyaaryahanka lixaad ee aan wato waa iska taqaaniin dee ani ninkaas soo kalaafka u imaaday mabadhiga bahdalkiisa, waa tareega ilaa weerarka ciyaaraya difaacna laga yaaban yahay
crossba la soo qaadi karinba wadada ugu jiro waa benchi weyn isagana maantay waxaan dhihi karnaa ba inuu goolka asiga dhaliya umadeeyey waayo mintree cross walba la qaadayo weerar koornada wax waliba uu ka qayb qaadanaa markii la dhaliya ee on gool iska dhaliyaan waxaan u maleeyey inuu asiga dhaliyay balse wuxuu dhaliyay waxba ma dhaanto waayo hadoon cariir lahayn difaaca ayar dibadda iskaga saari lahaa kubadda balse waxay ku imaatay challenge-ga iyo wuxuu la sameeyey barashaku saaray ayuu ciyaaryahankan goolka iskaga dhaliyay isagana waxaan leeyahay difaaciisi maantay caadi ma ahan waxaan ku qiimeeyay isagana 17 aan kula wadaago arrin kale Frank Lampard markiisii ugu horreeyay oo klabka intuu joogay oo manager u ahaa Chelsea oo markiisii u horreeyay top soo gala Premier League liba saacada meeshaas ku hayo Frank Lampard mar wax laga weydiiyey sida uu arko ama inuu ku farxayo ama inuu ku qanacsan yahay inuu excited yahay inuu you know I mean so you know farxadiisa inta la agtahay balse maba la iska waanin bano wadigii dhulka loo dhigay caadiir aniga saacado ama maalmo kuma farxin Premier League inaan top ahaado weliba aniga oo dhibcaha la shargaraynaayo koox kaleeto kooxda kale la shargaraynaayana kulana u dhiman balse waxaan ku faraxsanahay ciyaartoodeedii oo international break aadeen inta u banaana maanta garoonka inta ku jirtay wadamadooda u soo ciyaaray si fiican ay u ciyaareen shaqada fiican ay qabteen waan ku hambalyeynaa marka waxaan qabanaa la dhihi karnaa shaqo adag waayo marka international break kasoo laabatid kulankaada ugu horreeya waa inaa badisaa waana ku muhiim marka waxaan leeynaa Frank Lampard hambalyo ugu dambeyntii adig maxaa ku saadaalisay imise qofaad waxaad siisay garoonka inta kugu fiicnaad haddii aad daawatay kulankii Chelsea iyo Newcastle halka oo siigu reeb commentigaada insha allah videogeyga intaas ku dhan yahay reactionka ka bixinaaye Newcastle vs Chelsea no more marrona ii sheegay videogan video ka horeeyaan igu sheegay Newcastle taageero laama garoonka Chelsea the last 7 game ku soo ciyaartay xagga 5 kulan waa laga soo badiyay last season waa dhawtiin saacadii daqiiqadii ugu dambeeyay goolna wuu naxsadeen balse garoonkaas hanaga heraan leenahay dhibaatadiisa hanaga heraan leenahay guulda guul la'aanta aan ka qabnay marka waxaan leenahay Chelsea lose never lose sax marka videogan sii shargara insha allah salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.